kulan duucan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Wareysiga idinku soo foolla ayaa daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa qiimeynta guud ee doorashooyinkii waddanka Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedyadu ay soo abaabuleen iyo sida lagu soo afjaray amaba ay ku soo dhammaatay. Baarlamaanka cusub ee Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Maxaa hor yaalla? Hawlo intee la'eg ayaa loo baahan yahay in uu xaliyo? Maxaase laga bartay doorashooyinkii haatan imika la qabtay oo markaasi ay tahay in khaladaadkii dhacay xilliyada dambe ee mustaqbalka markaasi laga gudbo? Aynaanshe Cabdiraxmaan oo jooga Edmonton waddanka Canada ayaan arrimahaasi kala xidhiidhay oo aan ka wareystay. Marka horese, Aynaanshe, aan ku soo dhaweeyo Somali American TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Socofi cala xanaari aad baa kuu salaamayaa adiga iyo tiimka Somali American TV, sidoo kale daawadayaashaadana aad baan u salaamayaa. Waana dhowahay. Allah isalimak. Waayahay anaguna sidoo kale. Aynaanshe, maadaama adigu aad u dhundalooshid arrimaha doorashooyinka oo aad ka soo qayb gashay oo aad gubjoog meelo badan u ahayd, waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo si kooban inaad u qiimeysid doorashooyinkii haatan la soo gabagabeeyey, inkastoo weli qaar harsan yihiin. Aragtidaada guud sida wax u dhacayeen? Caliyo, runtii qiimeynta doorashada ka dhacday waddanka Soomaaliya weli socota. Runtii waxa lagu qiimeeya lama garan karo, waa halkii ugu hooseysay ee wax dad isku dooran karaan. Doorashadani markii ay gacanta maamul goboleedyada gashay oo ra-iisul wasaaruhu isagu maamul goboleedyada awoodiisiyey, siday doonaan bay ka yeeleen. Kuraasta 300 iyo dheeraadka haddeer waxaan u malaynayaa adigu wax yar baa halay, laakiin inta dhacday si ama laba mooye lama oran karo. Inta kale waa xalaal, waayo waxaa bilaabay wax la yidhaaho malxiis iyo musharax. Waxaa ka yimi qof baa leeyahay qof keenso, qofkiibaa wuxuu ka dhigayaa 10 kun oo isaga iyo 10 qofkaa malxiis ah. Lacagtiibaa laga dhigayaa qofkii waxa la leeyahay qodan hadli karin baa la keenay from the senate marka laga soo bilaabo ilaa haddeer. Marka ceeb aad u xun bay ahayd. Wax doorasho laguma tilmaami karo, xitaa xulasho laguma tilmaami karo. Nin waliba siduu rabo ka yeelay. Arrintiina dee wixii kasoo baxay waa taa la arko. Dad badan u qalmiba kuraasta ka tegay oo waayey, dad badan ayaa lagu dulmay. Adigu dooqa maamul goboleedka madaxweynaha ninka isugu yeedha hadda gudoomiyaha gobolka, dooqiisa qofkii kusoo baxa unbaa meesha waaye. Marka Aynaanshe, standardka ama mustawaha ama heerka MP ama xildhibaan lagu qiimeeyo marka kuwan imika soo baxay loo eego mustawihii la doonayey ee la doonayay inay xeer dejiyaasha noqdaan, in ay noqdaan baarlamaan xaqa iyo xaq darada kala sooca xeer sameeya, ma u qalmaan dadkani? Mise waxaan leedahay uma qalmaan? Aniga marka loo eego dee siday kusoo baxeen, absolutely no. Sababta oo ah habriirtii baa dhashay, gabar eelmadeed lahay buu qabaa, abtibaan u ahay qofka kusoo baxay. Waxa kaaga iman karaa lahay yeclan, laakiin beri hore wuxuu alleeb qofkan inuu experience leeyahay, markuu yar yahay waxbarasho dugsi sare a leeyahay, laakiin wixii meesha ma yeelaan hadeer keliya yaar qaba. Dad baa dibadda looga yeerayaa, dad badanoo waqti badan geliya oo u qalma oo reerkooda kasoo bixi kara ayaa maamul goboleedkii luqunta jeebinaya, lama oran karo. Haddii aan su-aasha kusii fogaado, maamul goboleedadu waa isa sii yar dhaama doorashadu waxaad u qariban weyd doorashada habkan. Ta ugu roon maamul goboleedka ugu roon waxaa oran kara waa maamul goboleedka Hirshabelle, oo nin caaqili haysto oo nin aad u degan oo wanaagsan. Isagoo ninkaasi madaxweyne maamul goboleed ah baa loo diiday gobolkii Hiiraan ilaa uu hubiyey arrintii oo dejiyey oo falanqeeyey oo dadkii la xidhiyay buu tegin. Marka gobolkaasaa ugu roonaa baan is oran karaa. Gobollada la yidhaaho koonfur galbeedna wuu ku xigaa, markaa galmudugna halkaasay soo gelaysaa. Laakiin labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyagu wax laga sheekeyn karaba totally maaha, waayo
حبط بال لغو ميل بريه دورشده او دن قف باي خلان قف يديني وحا كدعي بوصا صوات كرانيشا وحا هادا قرب هاري كتاقن حدي داد انو او طانا كيساني لغو ما قبان اي حالك مركا رنتي شير دا دابين ما بلقو لكن لبدا لبدا هولي تي احاين رنتي نوان نسي دره او با او ويا نلعك الهاد دانو كو اغنو اين عيناشو مثلا بوصا صوات كره iyadoo rabshada ka jiraan oo amaanku aanu sugnayn ayaa hadana doorashadii la qabtay oo 16 kursi ayaa halka ka soo baxay wayna ogeyn in dagaalo ku saabsan khilaafka dadkaasi la dooranayo in ay dad u dhinteen in madaxweynaha laftiisa baabuurti kolonyada ahayd ee uu watay mid ka mid ah la qarxiyay waxaan kula ognahay in odayaal meel ka qadeynaya ama maxayd jooga in bom lagu tuuray oo ay laba nin ku dhinteen meesha caynkaas hadana oo amaanka uu xumaa doorashadu ka dhacday aan tusaale laba hadan soo qaadano aan waxa jirta iyaduna meelo kale oo rabshada ay ka tagnaayeen oo la qabtay oo la yiri doorashadii iyana waa la dhimay ama hawshaasi waa la qabtay aan jublaano kale waxaan ogeyn dhawaan in muftigi weyna ee Soomaaliyeed oo nin weyn oo sheekha aha aan aha lagu dilay bartamaha magaalada Kismaayo oo la arki karayo in amaanku uu halis yahay halkaasna xildhibaanadii way ka soo baxeen waa maxay su'aashaydu weeye sababta gobolka Gedo oo Rizaruun hore u sheegay in amaankeedu u fiican yahay aan dad ama xubno ka tirsan Amisona ay sheegeen in amaankeedu u fiican yahay oo doorasho lagu qaban karayo in la soo dhajiyo halka haba yaraatay inaanay amaan iyo xasilooni haba yaraatay ka jirin oo aan lagu qaban karin doorasho gobolka Gedo wuxuu uga duwan yahay gobolada kale ee rabshadu ka tagnaayeen ee aan tilmaamay ee hadana doorashada lagu qabtay aniyow qataanta gedo ku hormaro gobolka gedo sida Amisonka cadeysay sida prime minister ku tagay uu cadeeyay waa meesha ugu seebsanay doorasho lagu qaban karo laakiin Axmed Madobe oo aan secure oo isla hadii 16 kursi soo baxaan oo ay farmaajo u codeeyaan waqtigaagii baa dhamaanaya iyo prime minister oo waqti inuu dheereysto rabaa tartiib ayaa waxa qorshahoodu ah kuraasta inay Kismaayo keensadaan lix u qaato ee prime minister toban kan Axmed Madobe cid uu doono heshiis noocaas ay jiray laakiin dadka reer gadaarinta waa diideen waxa keliya oo loola dagaalamayaa madaxweynaha qaranka halka kasoo jeeda marka maadaama isayaan farmaajo iyo ninka la yiraahdo roble maadaama isayaan Axmed Madobe oo waqtigiisa uu ka dhamaaday iyo madaxweyne farmaajo arrintu intaa unbay ahayd laakiin international community uu arkay waqtigii uu ka dhamaaday hadeer ee prime minister-ka hadii aanu maalmaha soo socda doorasho gedo ku qaban waxa la isku diray xitaa dadka kasoo jeeda digil iyo mirafle oo crashtooda halkaa taalo laakiin markii dambe way iska garteen marka prime minister-ku waqtigu hadduu waqtiga ka faa'iideysan waayo arrintaa go'aan baa laga qaadanayaa dowladda iyo international community-ga ay ku carrayaan labaduba go'aan baa laga qaadan doonaa 16 ka fashinaynta doorashada aanay dhicin soo baxaya hadii ilaahay ka raali noqdo marka xaq darooyinka jira bay ku tusaysaa hadii tan boosaaso aan cali oo aan u wareego boosaaso runtii ceeb baa ka dhacday ninka madaxweynaha ka Puntland ee haddana alayh waxaan u sharaxanahay madaxweyne ceeb weyn buu ka dhigay kuraastii waxaa loo leeyahay niman cuqaala sidee u shiri kartaa sidee u taageeri kartaa musharaxa heerkiina oo ahaa Wasiir Jamaal markii ay kasoo baxeen meeshii shirku ka dhacay oo ay wiilkoodu kula soo shireen oo ku taageereen miina loo dhigay arrintaa tuuf weyn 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 baa ku gadaaban I hope in Paris wanaagsan oo xaqa arrintaasi yeesho kuraastii 16-ka oo ku dagaalamayay madaxweynaha cid walba xabad dowlad tegay muddo kooban ayaa 16 kursi waxaa doortay erge isku mid ah qorshuhuna wuxuu ahaa 101 erge inay doortaan shugin walba oo baarlamaanka marka darada halka ka dhacday xitaa wax la qiyaasi karo maaha marba waxa laga fikirayay in deeraha qaar ee kuraasta la ka fikiriyeen marka madaxweynuhu halka doorasho ku qabtay iyo mid kale inay qabsadaan laakiin fowdo dheeraad un bay sii noqon lahayd arrin nasiib darro ka dhacday xubnaha uu soo saaray sibiidani 100% kala harin waa korrabtid weyn dad wuxuu ku soo saaray laakiin waxaa ka maqan qaar iyaga ka mid ah
وأنا وافقي أقولهم وعيشين منها برامج كصوب حبنا كودين كيف كين دوران قف أوقر ما وضن كينو وذي كرو وضن كيم دحويني ماذا نوقل ما قرص تام يعني الحويس يعيش عصي ومسينين ماركا الله كريم لكن دولة من علي أفضل دولة أبينا تا هذه برلمان خاص الصوب وليس وح معنا اللي سكينه طور السادة بروحان قطر الله طلسين السدامة كريرك الله غيره وايه مرنك الصومالي عنك ويديو عن عيناش برلمان كعصبة الصومالية ما هوري الله هولا هوري الله ايه اي تهي ان اي حليا نما اي كقدبان ما كم اذا أنا أرتا رنتي إلى هاي وحنا نسي ودنا ولا أكثر لكن وحنا أبا عنا أغلي ولا أكثر أنا الاستعمار إن برواك نوع هاي وحنا نكرنا لكن وبناء ذوي وحلو جبا هني هاي إن الفكرة مركي سوتا كان ضد وضعك كفكرة إن أليو لا أفر الموضوع أدي أمهينه أفر قلبه إلى حاليا لو بهني قوم ريا وحوي إن ما قال مدحوين اللي ويري المامور قبلاتي اللي قد دايو اللي ربسي قدومي قبل اما قبرنا افقا لازو حلويرا صدقتوه لين مركيسي هروا قول الله وحبك سيديني قدومي قبل هذا ترى مدحوينات دي مدحوينات قرأت انو لا اودي هاي بوقاضنية مركا مقا عاسي وانو ماشا وحيلاتا يعني حديقان دستور كالانا ميسترين دور شدد باللي سوغمي مريا مالينيا ان xaasina qodobkayga labaad aniga qodobka saddexaad waxa weeye in xeer laga soo saaro ragan Soomaaliyeed ee intee kiinye ee imaraad ee Ethiopia u taga xaasinta uu noqonayo raga in xeer laga soo xeer waliba ciqaabta ugu culus ama dil ama xabsi daayn aan aanu ku qalinna hadii la weydiiyo ee marka baarlamaanku adlis taa uu maxayaan umada Soomaaliyeed si walba ha ku soo baxaan qodobadaasi aad ay muhiim u yihiin والما ونبوت ورشا وحان هين ومدو كما قال قيس مرتب صابتوها عيرتا كان عدي دورشا ضده وهذا ركتا ضده حبض اسمان معاي ضده كل انتي قفضا عاو قربه اللوغيري كرسي بريد ان القضاءين دورشا دي سونا عيسو مركا دورشا لما ورنكو مركا هو ان افرتا قضب من صوف شيء كذي ارقي لما ورنكو وعد ما سنتي سؤال شو قدن بي اعان ربو سؤال شو قدن بيسان ربينا كويديو حوي وحدوان لفلي بيشن aan saddex iyo toban kaad in booqasho ku imaado dalkan Mareykanka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi safarka madaxweyne Muuse Biixi sida wararta aynaashe dowladda Mareykanka waa la weydiiyay waxaan u maleynayaa ilaa qeyr hasi oo qarbaala kala xiriiray qof yahay magaray kullo raga meesha noo fadhiyay ninka mid ah waxaan u sheegay inay u qaabilayaan sidii maamul goboleedadii hore ee iman jiray sida Cabdi Wali waxaan maleynayaa inuu furanaha madaxweynaha uu jeeyay shaqo soo noqday qadriya laakiin umada Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay waqtigii been abuurku uu dhamaaday Soomaaliya labada gobolaysan jeeyay lixdankii waa mid cid kala saari karta ana ma jirto ninkan madaxweynaha uu ah Soomaaliland ninka aan ku dhiglaa way dadban buu gobolada soo iyo sanaa kulayn ee gobol xaqayn marka waa in laga fiirsado waa in barnaamij baxiyo oo aad uga gubto oo dawladda Mareykanka ay indho qaftaan waa in lagu dhiga waana loo ogolaan ninkaas inuu wax reception wanaagsan ka helo wadanka Mareykanka because uu qalmo waa gacan ku dhigle waa maamul goboleed waaye 30 sanado dheeraad waagaag aad iyo aad baad waaye aad iyo aad baad mahadsantahay Aynaash Cabdiraxmaan ariga mudan Cali oo salaamaya waagaag dawladda intaas ayaan ku soo kubay warasiga aan la yeeshay aynaashe Cabdiraxmaan oo jooga ama saan kula xiriir khadka telefoonka ee Edmonton wadanka Canada waxaan aan ka wareysanay guud ahaan qiimeynta guud ee doorashooyinkii haatan dhacay qaar koodna ay wali xarsan yihiin ee Soomaaliya tani kulankeena dambe dawadayaal wareysi kanu kulantay dib u kulmi doono waa Cali Xiraare oo dhamaantood midka tagay sidaan iyo nabad gelyo.